bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu nabadee daawad iyo idil ahaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan waxaa kusoo dhawaataan war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka intiisa kaleba naga soo gaadhay guud ahaan qodobada warkeena caawa ugu doorka roolle waxaa ka mid a madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa isku shaandheyn ku sameeyey xukuumaddiisa shir weynihiisana la ahaa ee ururka saxufiyiinta soomaaliland ee soolja ayaa isaguna ka furmay magaalada hargeysa xisbiga talada dalka haya ee kulmiya ayaa mar kale xisbiyada mucaaridka ugu baaqay in dib loo furo wada hadalladii xisbiyada qaranka ee lagaga tashanayay arrimaha doorashooyinka madaxweynaha dalkaasi maraykanka ayaa isaguna ansixiyey sharci diidaya dadka soo geliya dalkiisa in ay ku noolaadaan intaasi waa qodobada warka ugu doorka rool leh balse intaana warkii u faahfaahsan u gelin aynu ku wada nasanno qadarkan xayeysiiska ah